talay ku xigeenkii hore ee hay'adda NISA Cabdisalaam Yuusuf Guuleed ayaa dawladda Soomaaliya ku dhaliilay in ay waqtigeedii ku lumisay la dagaalanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiinta dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya. Cabdisalaam Yuusuf Guuleed oo ahaa talay ku xigeenkii hore ee hay'adda NISA oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa wuxuu sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay waqti badan ku bixisay la dagaalanka maamul goboleedyada isla markaana ay ka gaabisay dagaalka Al-Shabaab. Talay ku xigeenkii hore ee NISA sidoo kale wuxuu sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya lagu baahan yahay in ay wax ka qabato dhibaatooyinka ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho isla markaana ay xal u raadiso dhagaxaanta lagu jiray wadooyinka magaalada Muqdisho oo dhibaato fara badan ku haya shacabka Muqdisho. Cabdisalaam Yuusuf Guuleed waxa kale uu sheegay in khilaafka u dhexeeya dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada uu gaaray meeshii ugu xumayd isla markaana maamulka Puntland uu deegaanada maamulkaasi ka mamnuucay mas'uuliyiinta dawladda dhexe ee Soomaaliya inta ay socotay doorashada maamulkaasi, taasina ay suurto gelisay maamulka Puntland. Dawladda Soomaaliya waxaan isleeyahay dawladda ku heshiisiin iyo nabad iyo xal raadin ay ahayd calaamadaysa waqtigeedii inay ku qaadatay ama ay ku dhimisay dagaal iyo kaadka qasho iyo ana kaadkaadi aniga ka raayay. Dawladda Soomaaliya awood ma u maleynayo inay u leedahay ay wax badan ku meel marsiido oo aan maamul goboleedyada iyo dadka siyaasiyiinta ama mucaarada ama xildhibaano inay kula macaamisho. La'aantood go'aamada iyo wanaag iyo isujoojid la'aanteed waa Soomaaliya waxba ma suurtagelayaan. Maamul goboleedkii Wadogeed aan aragnay South West ama Baydhabo wixii ka dhacay. Dhinacan kale markaad fiiriso Puntland waxay go'aansatay inaan qof federaalka ka socdaa uusan ku dhalan imaanin maalmaha doorashadu socdeen wayna suurtagelisay runtii. Wanaag ma ahan taas lafteedu oo waxay ku tusay hostilityga ama isnacaybka ama isjijid meesha maray. Koorna waxaan umaleynaa oo raax Soomaaliya aronaysa ninka nin dagoolaha yirido inaan gardanahay waxaan ku fahmayay dadka dhan baa isoo weeraya. Marka dawladda Soomaaliya waxaa laga dabaa dagool ma ahane inay fahamto way ka weyn tahay inay qof kasta la fahamsanto in mas-uuliyadda maanta dul saaran ee shacabkii Soomaaliyeed inay ka fikirto dowladnimadan inaysan u arkin dhagaxaanta ay ku goysay xamar qubac ka mid a markii dadku soo xamar jooga ay leeyihiin dhinaca dowladda dil ugu yaraada macnaheeda waxa waaye dhinaca kale adugu ma lihid. Hadalka taliye ku xigeenkii hore ee NISA Cabdisalaam Yuusuf Guuleed ayaa wuxuu imaanayaa xilli doorashooyin ay ku soo wajahayeen maamulada Galmudug iyo Jubbaland isla markaana hadduu ku sugan yahay ra'iisaraha Soomaaliya Xasan Cali Qayre deegaanada maamulka Galmudug. Faahfaahina ayaa ka soo baxaya qarax askar ka tirsan ciidamada AMISOM lagula eegtay deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdullaahi Nuur Cali ayaa warkani faahfaahinaya. War dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax khasaare kala duwan geystay oo ciidamada ka tirsan kuwa Itoobiya ee gobolka AMISOM lagula eegtay deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaraxan oo ahaa meenada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Halgan oo ka tirsan degmada Buurubarte ee gobolka Hiiraan, waxaana lala eegtay koonay ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ku wajahnaa saldhig ay ku leeyihiin dowladda deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa weerar kala duwan isugu jira dhabagal, weerar toos iyo qaraxyo waxay u geystaan ciidamada Itoobiya kuwa Jabuuti iyo ciidamada Soomaalida ee ku safra wadooyin kala duwan ee gobolka Hiiraan. Weli si rasmi ah looma caddayn khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca oo ciidamada Itoobiya ka soo gaaray qaraxaasi. Hase yeeshee Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxa ayaa waxa ay sheegay inay ku dileen 20 askari oo ka tirsan ciidanka Itoobiya. Si kastaba, ciidamada AMISOM ee ka kala socda wadamada kala duwan iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxaa mararka qaar lala eegtaa qaraxyo kala duwan oo ay mas-uuliyadooda sheegtaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Aday u mahadsan yahay Cabdullaahi Nuur Cali ayuu kaasi ahaa. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday askar ka tirsan ciidamada dalka Kenya oo marayay xadka kala qaybiya labada dal. Maxamed Axmed Turiyar ayaa warkan inoo haya. Ciidanka booliiska Kenya ayaa sheegay inay dileen 3 dagaalamay oo ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay miino ku qaraxday ciidamada amniga Kenya ee gaaf wareega dhulka xuduuda. Qaraxa miinada waxaa ku dhaawacmay 2 askari oo booliis ah. Booliiska ayaa sheegay in 3 dagaalamay oo miinada aasay ay ciidamadu dileen isla markaana ay wadaan baadigoobka kuwa kale. Si la mid ah weeraradoodii hore, dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ku dhuunteen meel aan ka fogeyn meesha ay miinada ku aaseen, waxayna weerareen ciidankii miinadu qabsatay sida uu wariyay wargeyska The Star. Ciidanka Kenya ee weerarka iyo qaraxa la kulmay ayaa gurmad helay, waxaana kuwoodii waxyeelladu ay gaartay loo qaaday magaalada Lamu oo xarun caafimaad lagu daweynayo. Diyaarad loo soo diray ayaa qaaday ciidamadii waxyeelladu ay ka soo gaartay weerarka Al-Shabaab.
saraakiisha booliska Kenya ayaa sheegay in ciidankoodu ay ku guuleysteen inay iska caabiyaan weerarka Al-Shabaab. Isaga oo weerarka xaqiijinaya ayaa gudoomiyey ku xigeenka Lamu David Lusafa waxa uu sheegay in ay wali dhiman yihiin faahfaahinno badan oo ku saabsan weerarka iyo sida uu dhacay. Waxa ay soo gaaray warbixin ku saabsan in weerar miino uu ka dhacay meel ka mid ah wadada Kingo ee gashaxadka Soomaaliya, laakiin faahfaahin ayaa dhiman, ayuu yiri David Lusafa. Waxa uu hadalkiisa ku daray in meesha uu weerarku ka dhacay ay tahay goob ay ciidanku aad uga howlgalaan, waxayna ka tirsan tahay meelaha uu dhowaan gaaray howlgalka Boni. Booliiska ayaa sheegay in bishii la soo dhaafay weerarkan mid la mid ah ay Al-Shabaab ku qaadeen ciidamo ka joogay boondada Kawa Omolo ee bariga Lamu. Al-Shabaab ayaa joogta ka dhigay weerarada ay ka geysanayaan waa xadka Soomaaliya iyo Kenya oo ciidamo badan ay dowladda Kenya geysay si ay amniga u xaqiijiyaan. Shir ay ka qayb galayaan siyaasiyiin caan ah iyo odayaal dhaqameedyo ayaa maalintii labaad waxa uu ka soconayaa degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Wariyaheenna Liban Cajiib Xaaji ayaan ka wareysanay waxyaabaha diiradda lagu saarayo kulanka maalinta labaad. Waa maadsan tahay maalintii labaad degmada Hobyo ee gobolka Mudug waxaa ka socdo shir loogu magacdaray shirka nabadda degmada Hobyo ee gobolka Mudug, kaasi oo ay yeelanayaan mid ka mid ah beelaha degdegameed gobolka Galmudug, waxaana furitaankii shalay gelinkii dambe ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin. Waxaana ujeedka ama ajendaha shirka lagu sheegay sidii dib u heshiisiin ay u heli lahaayeen shacabka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, isla markaana sidoo kale ajendaha looga hadlayo shirkaasi kamid ah xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug iyo midda Soomaaliya. Waxaana la filayaa in muddo toddobaadba uu ka socdo degmada Hobyo gobolka Midow, isla markaana markuu soo hadlaado la filayo in lasoo saaro warmurtiyeed ku aadan xaaladda siyaasadeed ee Galmudug iyo midda dib u heshiisiineed iyo midda Soomaaliya. Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Liban Cajiib Xaaji oo kalkacyo ku sugan. Militariga Soomaaliya ayaa saaki dhaqdhaqaaqay ciidan waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay dhowaan Al-Shabaab kala wareegeen. Yunis Duran Cali. Ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa saaki dhaqdhaqaaqay ciidan ka wada deegaanada tuulooyin hoose ee degmada Walweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamo fara badan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkayaa deegaanada Leego, Madax Maroodi iyo deegaano kale oo hoostaga Walweyn. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka waan la hadalnay ayaa inoo sheeginaysa ku wajahan yihiin deegaanada Shabaab ay gacanta ku hayaan ee hoostaga degmada Walweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka waan la hadalnay ayaa cabsi xooggan waxa ay ka muujinayaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidanka xoogga dalka, waxayna ka cabsi qabaan in Shabaab iyo ciidamada xoogga ay ku kor dagaalamaan. Maalmo kor ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Walweyn. Deegaanada ayaana kala ahaa Yaqbar Weyne, Leego, Madax Maroodi iyo deegaano kale. Maalmihii u dambeeyey ayaa ciidanka xoogga dalka waxay kordhiyeen howlgallada ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.